ma isleedahay ururada bulshada rayidka Soomaaliya ka jiray markaad tagtay intaad shaqaynaysay karti waad u lahaydeen inaad codkiina la maqlo karti waad u lahaydeen in baahida jirta xataa aad sheegtaan oo difaacdaan السلام عليكم خياري كلنت wanaagsan halkani waa hanolaato aniguna waa yaan la Xuseen Cabdi deeqayasiin waxay ka mid tahay dadka dalka dib ugu laabtay oo aan horey uga boodin siyaasadda laakiin isku dayay wax ka qabtaan arrimaha nabadda iyo xuquuqda aadanaha waxay la shaqaysay hay'adda weyn ee caanka ee la yiraahdo IIDA oo qaabilsan horumarinta haweenka kana mid ah hay'adaha ugu faca weyn marka la eego dalkeena Soomaaliya oo soo shaqaynayay tan iyo 1990 deeqayasiin waxa kale oo ay qayb weyn ka qaadatay dhismaha nabadda waddanka gaar ahaan dhismaha dowladnimada rayidka ah iyadoo la ogyahay kaalinta ay ku lahayd markay timaado ururkii ama guddigii fiid ee federaalka ama heer federaal ee qaabilsanaa doorashada waddanka deeqayasiin waxa ay ku biirtay sidoo kale oo ay ka mid noqotay xubin ka mid ah xukuumadda dalka oo ay noqotay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dalka haddaba barnaamijka ayay marti noogu tahay arrimahaasi oo dhan ayaan ka wareysan doonaa waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno khibradeeda ku saabsan waqtigan ay ka mid noqotay dowladnimada Soomaaliya oo ay ka sheekeyn karto labada qayb ee ugu muhiimsan dalka markay timaado ururada bulshada rayidka ah iyo xukuumadda waddanka deeqo ku soo dhaw barnaamijka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيان لي waa mahadsan tahay aad ayaan ku faraxsanahay inaan maanta marti ku noqdo marka sidoo kale aadan kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga ah deeq waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaashaba ama dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee barnaamijkan fursad u hela inaan wax ka barano waqtigii aad hadda ku jirtay howlahan waddanka gaar ahaan 10 sano ugu dambeysay waxaad ku laabatay Soomaaliya sanadii 2012 tan iyo waqtigaasi waxaad ka shaqaynaysay qaybaha kala duwan ee ah qaybta bulshada rayidka ah iyo markii dambe aad ka qayb gashay siyaasadda waddanka waraysigana waxa xooga saari doonaa inaan ogaano bal macluumaadka la xiriira nolosha dalka waayarinimada aad ka dhaxashay oo aad si niyad furan nooga faa'iideyso oo dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaan ugu horeyn bal iga sheekay markaad ku noqotay dalka dib noqoshadaadii maxaad kala kulantay xaalka waddanka sidee ahaa wax sawir naga sii horta aniga waxaan ku laabtay 2012 markaas waxaan weli deganahay dowladda Canada waddanka Canada waxaan u shaqeynayay dowladda Canada xafiiska social service lagu magacaabo ama arrimaha cayrta iyo daryeelka soo laabashadaydu waxay ahayd qof walba dibadda ku maqan mar walba waxa waaye wuxuu hamigiisu wuxuu yahay inuu waddankii ku laabto laakiin aniga si wax ii qorshaysnay ma ahayn waxay si arrimo family ayaan u imid markaan imid 2012 waxay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh termkiisii koowaad oo maaragtay waddankuna uu ka baxay ku meel gaarka markaasaan ku laabtay muddada dheer ee waddanka aad ka maqnayd marka maxaa kalifay xilliga dalku dowlad rasmi yeeshay inaad dib ugu noqoto waddankii waxay ku dhacday saan kuu sheegay arrimo family dartiisaan u imid kadibna waddankii Canada ku laabtay shaqadii aan ka soo tagay markaasi ayaa dib waddankii u degtay nooca marka nolosha waddanka markaas aad tagaysay waad ku soo noqotay waddankii waxaad ka shaqo bilowday IIDA ayaan u malaynayaa marka xaaladda waddanku ku sugnaa gaar ahaan bulshada rayidka ah maxaad nooga sheegi kartaa horta aan ka dhaxgalo aniga waxaan waddanka ku soo laabtay 1997 marka waan imid bila ayaan joogay reerku waxay deganayeen reer marka waaye marka meeshasaan tegay Muqdishona waa imid kadib haddana markaas Italian ku laabtay Canada haddana u wareegay 2012 aan soo laabtay horta markaan soo laabtay runtii jawi waxaa jira aad farxad ah ha noqoto shacabka ha noqoto waa ka dareemaysay isbedel ku meel gaarnimada laga baxay dadku waxay hayeen ma aragtay hami badan in wax isbedelayaan aad ayaa horta farxad ayaa jirtay oo ma aragtay aan ku soo markaas aan tagay kadib waa ku soo laabtay sitan markaas meel kale kama aanan aadin waxaan la shaqeynayay hay'adda IIDA
arrimaha civil society aan dhexgalay waqtigaasna haddaa xasuusatid new dealkii ayaa bilowday 2013 waa tii Brussels lagu soo saxiixay marka aniga waxaan ka mid ahay dadka civil society-ga new dealka marka space ayuu runtii siinayay oo fikradda civil society-ga lagu dhageysto marka meeshaasaan deeqa marka waxaa noo muuqata inaad la kowsatay isbeddelkii waddanka oo ahaa xilligii dalku ka baxay ku meel gaar waa waqti aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay rajo qabeen waqtigaas marka himilada Soomaalidu ay ka qabtay maxaad ku macnayn lahayd inay ku meel gaarkii ka baxeen inay dowladnimo dhistaan gaar ahaan markay timaado bulshada rayidka ah maxaa iska bedelay hankay lahaayeen waxaa iska bedelay runtii horta civil society-ga markaas waxay heleen fursad new dealkii oo ahaa 3 geesood dowladdii oo priority-geeda sheeganayso wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya oo iyagana dhinac kale fadhiyay iyo civil society oo bulshada matalayay si ay ma aragtay xaqiiqada runta ah ay ma aragtay ayagana fikradooda iyo codkooda miiska go'aanka lagu gaarayo ay fadhiyaan marka arrintaas horta aad ay muhiim u ahayd sababtoo ah inta badan civil society-ga ma aragtay mar walba waxay ku doodaan inaan la siinin fursad ay codkooda ku sheegaan ayagoo matalaya baahida ka turjumaya baahida shacabka marka new dealkii ayaan la bilownay aan ma aragtay anagoo 3 ilaa 4 qofood camal ahoo ma aragtay arrimahaas mar walbana markaan shirarka ka soo baxno ama aan isku imaano haddana consultation aan civil society-ga la yeelano si aan walba update u siino marka waqtigaasuu ahaa runtii xamid badan maxaad riixayseen marka idinku maxaad riixayseen bulshada rayidka gaar ahaan waxa ugu weyn ee waddanka ka jira rabteen in wax laga qabto oo aad dowladda ku gartaa waxay ahayd horta anagoo dad waxaa ahayn runtii oo khibrad leh dad in badan waxay ahayn dad waaweyn ah oo waddankiina soo joogay qaarna dibadda ka yimid oo aniga aan ka mid ahay maalan oo laakiin haddana ayagana khibrad keenayo oo ay dibadda kala yimideen marka inteena saasaan isugu biirsan jirnay aan aqliga iyo experience-ka civil society-gana runtii waxa ay mar walba annaga aan ka hadlayno waxay ahayd waxaan fahmaynay in dowladdu culays badan saaran yihiin waxaan dareemaynay meesha ay ku saxsan yihiin runtii waa garab taagnayn waxaan ahayn ma aragtay constructive criticism waxa la yiraaho oo ah adigoo ma aragtay sheegaya waxa maqan haddana isla markaa xushmo iyo fursadaha iyo baahiyaha jirana aad arkaysid marka mar walbana runtii civil society waxay ka hadlaan in waddanku uu jiro dimuqraasiyad iyadoo maaragtay shacabka baahidooda miiska la keenaya isla markaana inay jirto isla xisaabtan civil society-ga waxay ka mid yihiin haddii si wanaagsan loo isticmaalo waxay keenaysaa waddanku inuu dimuqraadiyadiisa ay sii xoogeysato sababtoo ah waxa waaye codkii dadka waaye waa isla xisaabtankii ha noqoto civil international community-gana runtii waa la xisaabtamayna oo waxaan kula xisaabtamayna inaan dhahno baahidan ayaan qabnaa mararka qaarkood waxaa dhacdo in international community adoo moos u baahan ay bagel ku keento marka waxa waaye inaan mar walba yiraahdo anaga mooska u baahana aad iyo aad baahiyahaasay u kala mudan yihiin iyo baahidaadana adiga inaad sheegan kartid marka runtii arrimahaas marka awood aad u lahaydeen inaad wax gudbisaan labo ayaan u kala qaadi karnaa marna waa in codkiina la maqlaayo oo aad leedihiin saameyn codkiina lagu maqli karo iyo mar inaad si dhab uga turjumi kartaan baahida waddanka ka jirta ma isleedahay ururada bulshada rayidka Soomaaliya ka jiray markaad tagtay intaad shaqaynaysay karti waad u lahaydeen inaad codkiina la maqlo karti waad u lahaydeen in baahida jirta xataa aad sheegtaan oo difaacdaan walaahi horta waqtigeedu waa isbedeleen laakiin 2012kii iyo ma aragtay ilaa aniga 2017kii aan 2016kii aan guddiga doorashada galo mar walba waxa waaye
ururada bulshada ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatada wadanka ka jirto sababtoo ah isku xiraanshaha meel kasta ka maqan ayaa isagana meeshaas ka jiro sababtoo ah haddii laysku xiran yahay haddii hal cod lagu wada hadlaayo haddii danta guud la wada ilaalinayo ama bigger pictureka laysla fahmi karo taas macnaheedu maaha in qaar ay isla fahmayaan qaarna isla fahmaynin laakiin macnaheedu waxa waaye waqtiga qaadanay runtii inaad maaragtay isfahmo oo maaragtay laysku tanaasulo maxaa keeni waayo marka maxaa keenaya laysfahmi waayo ma siyaasada ku dhex jirta ururadii bulshada rayidka waxay ahayd si rayid inay u shaqeeyaan oo ay maslaxadda dadka dhan wada ilaaliyaan marka qaar maxaa keeni kara in laysfahmi waayo ma danaa jira siyaasi ah walaahi waxay ka mid tahay nolosha sababtoo ah wadankii burbur baa ku dhacay dadkii waa kala maaragtay is-aaminaadii way yar tahay marka waxay civil society-ga ama bulshada reerka ayagana waxay ka turjumaysaa qeybaha kala duwan ee wadanka ee bulshada ha noqoto dowladda marka laakiin runtii waqti juhdi badan ay u baahan tahay in la geliyo waqtigaasna runtii waa gelinay wada hadalka na wuxuu dadku isku soo dhaweeyaa marka doodaha idinka dhexdiina ah inaad doodaan oo xaaladaha jira ka doodaan si furna uga doodaan ma awoodeen wallaahi aadaan isugu daynay laakiin waxa waay runtii waqti badan in la geliyo sababtoo ah dadkii waa kala shakinaya marka waa inay waqti kugu qaadataa qofka kale in aad gelisid kalsooni uu kugu aamino kalsooni aad maaragtay uu dareemo inaad haddaad meel aad isaga u tagtid ama iyada u tagtid aad ku mateli kartid qof walbaba shakigaas wuxuu keenaa in shirkii la wada rabo in la wada tago inaan la ismateli karin marka taas ayaa runtii waxay u baahan tahay waqti badan inaad maaragtay qofkii lays arko inta badan mar walba aad maaragtay shirarku bataan waa la suubin karaa waan yeelnay haddana waa hubaa in dad badan ay saas u yeelaan laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka jira wadanka marka bulshada rayidka ah waa meesha kaliya adduunyada wadamadan ay ka dhismaan oo keeni kara maadaama siyaasadda ay ka baxsan yihiin waa wax la taaban karo oo ka hadla noloshii dadka iyo dhibaatooyinka haysta culaysna saara siyaasiyiinta haddii marka bulshada rayidka ee soomaalida aysan awooddaas u lahayn inay ka midoobaan marka hore danta ummadda ma la dhihi karaa soomaaliya keliya uma baahna siyaasadda in la xaliyo xitaa bulshada rayidka ah ayaa u baahan in la xaliyo oo si rayida loo galo runtii waxa waaye waxay saan ku iri waxaan ka mid nahay bulshadii yimid iyo bulshada dhinaceedii kale marka yes way u baahan tahay sababtoo ah dadku dad waaye waxay kasoo jeedaan interestku waa iska badan yahay iyadoo aanan dhehaynin interest negative ahaa jira laakiin siyaabo kale ayaad ma aragtay wax u arkaysaa qabiiladiyaa ku kala duwan goboladiyaa lagu kala maqan yahay marka runtii ma sahlana laakiin iyadana waxay ka mid tahay realityga soomaaliya kala qaybsanaantiinaas marka inaadan midaysnayn inkastoo qaar badan oo wada socda ay jiri karaan in codkiina la maqlana dhaawacay ku tahay soomaha codkiina meel ma gaaraya waa wuu hakina waxa waaye culayskii ayaa kaa yaraanayo because haddii qaar kaa maqan yihiin waxa waaye pressure ma abuuri kartid pressurekaaga waa yaraana ma dhihi karo ma abuurayo laakiin wuu yaraana waqtigii aad impact ku suubin lahayd wuu kugu dheeraana sababtoo ah haddaad ma aragtay isku geysiin waxa waaye impactkii iyo waan lagaa baqaa dowladdu say u aragtaa dowladdu say ula shaqeysaa ururada bulshada rayidka ah aragtida ay ka qabtana maxay tahay wallaahi 2012 ilaa 2016 bulsho rayid aan ku jiray 2016 ilaa 17 electionkii aan u go'ay kadibna xukuumadan galay marka taan aan ku cabiri karo waa midii aan la shaqeynayo 12 ilaa 16 runtii saan ku sheegayay spaceka oo civil society-ga uu jiray waa aragtidayda sababtoo ah waa
accesska waan lahayn shirarka go-aanka lagu gaarayo waa fadhinay marka opportunity-ga oo aad influence ku suubin karto madaxda waa wuu jiray because haddaa kursi meesha miiska go-aanka lagu gaarayo aa fadhisid waxa waa wax badan aa qaban kartaa 2016kii aniga election ayaan u wareegay gudoomiye ku-xigeenan ka noqday guddiga fiid si aad la socotid waxay ahayd doorasho dadban oo ka timid heshiis siyaasadeed waay fiid waxaan rabnaa si gaar u galno sheekadiis laakiin ururada bulshada rayidkan ka baxaynaa dowladda aragtida ay ka qabto oo ah inay ururada bulshada rayidka matalaan dadkii dowladdu maxay ka qabtaa aragtida ka qabtay waqtigaas rayid ku jirta way ka qabtay si fiican ay uga qabtay saan kuu sheegayay meesha go-aanada lagu gaarayo haddaa fadhisid accesskaaguna wuu badan yahay oo madaxdii waa la wada kulmaynay waa opportunity oo xataa madaxdii intaad 101 ugu tagtid aad si degan wax ugu macnaysid oo ay maaragtay aad dareentid meesha ka imaanaysid spacekaas wuu jiray runtii dalabkeena la maqlo codkeena la maqlo wasiiradii kala duwanaa baarlamaankii opportunitygaas runtii way jirtay waxaan aaminsanahay waxyaabo badan inay noo saamaxday maxaa ka mid a waxyaabaha aad waaga cadaadiska ku saari karteen dowladda oo haddii ay jiraan 1 iyo 2 waxyaabo waqtiga xaalad bulshada haystay waa dowladda kala hadasheen ama cadaadis ku saarteen wallaahi waxaa ka mid ahayd matalaada siyaasadda haweenka waxaa ka mid ah matalaada siyaasadda maaragtay dadka nugul dadka maaragtay naafada ah in miiska lasoo fariisiyo maaragtay taas waxaan aaminsanahay joogistaas waxay create garaysay fursad noo siisay 2016 guddiyada marka la dhisayaad ka dareemi kartaa haddaad aragtid guddiga seat percentage-ka haweenka ku jira xataa kuwii gobolada ka imaanayay yaa waxay ahayd inay keenaan gabdho ha noqdaan shaqaalaha ka qaybgalaya electionka marka waxaan aaminsanahay isla joogistaas iyo pressurekaasay tugu noo shaqeeyey 2016kii fiid waxaan ku joognay percentage 30% waxaan ku jirnay maaragtay fiid sidoo kale seat sidoo kale gobolada iyo electionkii haddaa xasuusatid 25% ayaan soo gaarsiinay 12 bay ahayd yes 30kii ma la gaarin laakiin jump fiicanaa dhacay marka ani taas waxaan aaminsanahay aragtidayda in new dealkii oo civil society-gii fadhisay inay influencekaas keentay because 2016kii hadhow markii la isla arkay inaan la aadin karin qof iyo cod waa tiis siyaasadii oo maaragtay fiid iyo lagu dhisayay way keentay aad iyo aad isbedelkaas marka ku faraxsaneedeen si wax u dhaceen aad u mahadsan tahay deeqo yaasiin xaaji yuusuf ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ah si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid